xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka isla markaana la magacbaxay xildhibaanada aqlabiyadda baarlamaanka ayaa bandhig ay ku muujinayaan tiradooda ku soo bandhigay magaalada muqdisho xildhibaanada ayaa sheegay inay taageersan yihiin madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo iyagoona ka dhawaajiyey in uu buray mooshinkii laga gudbiyey madaxweynaha xildhibaanada waxa ay baaq u jeediyeen guddoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal cabdiraxmaan oo ay ugu baaqeen in maalinta isniinta uu dib u furo aqalka golaha shacabka waxaana labadiisa ku xigeen iyo afhayeenka baarlamaankaba ay ugu baaqeen inay ka heshiiyaan khilaafka ka dhex ogan afar iyo toban qof hadday ka dhiman tahay mooshin ku sheega mooshinkaasi waa inexistent ninkii qabtayna waxaan ku leeyahay dib u akhriso qaanuunka waxaan dhaqso uga codsanayaa guddoonka in baarlamaanka naloo furo aan shaqadayna sii wadano hadda guddoomiyeena golaha shacabka waxaan ugu yeeraynaa inuu dhimaado maxaa meeshu marka horeta ku soo laabto haddii kuwa kale oo guddoonkana maalmar walba khilaafka ka dhexay ana waxaan dhihinaa hadday heshiin waayaan saddexdooda baan furno shacabka waxbuntaa idiin sheega khilaafkan labadaasada si kala kula dhabaanaya hadday heshiin waayaan aan furno inagu yaynaan noqon warsaxaafadeed ay soo saareen xubnaha xildhibaanada la magacbaxay xildhibaanada aqlabiyadda baarlamaanka golaha shacabka isla markaana warsaxaafadeedkooda ay baaq ugu jeedinayeen guddoomiyaha iyo xildhibaanada mooshin ku gudbiyey madaxweynaha waxaa saxaafadda u akhriyey bayaankooda xildhibaan axmed xaaji maxamed taaw waxaan soo jeedinayaa in aan kow in aan si hagar la-aanah u taageersannahay madaxweyneena mudane maxamed cabdulaahi farmaajo in aanu ku qanacsannahay hoggaanka madaxweynaha iyo waxqabadka xukuumaddiisa ee hoggaaminayo ra-iisul wasaare cali khayre saddex in la fuliyo qaraarka golaha shacabka ee lambarkiisu yahay gasha sbaroba saddex iyo toban labaiyo toban toddoba iyo toban oo dalbaya degdeg in loo hirgeliyo sharci lambarka saddex iyo labaatan dhismaha maxkamadda dastuurka afar in aan ugu yeerno guddoomiyaha golaha shacabka inuu ka fiirsado ku adkaysiga mooshinka sharci darrada si hay-adaha dastuuriga ah looga badbaadiyo qalalaase siyaasadeed oo dowladda dib u dhac ku keena caqabadna ku noqda waajibaadkii sharci jejinta matalaadda shacabka iyo korjoogteynta hay-adaha fulinta oo dhammaantood habacsanaan ku timid cabdixasiis ibraahim axmed oke tv universal magaalada muqdisho